هدان شركة 725 كتو كونو دولار ايان كغي قيب قاتي ماان تان شبي قدوميها شركة فرسكا مدان فايسال فرس عثمان او ورباهين تاكولها اللي مغالا ده هرقيسو وحاو سر رسمي اشاع اوغا قاضي ان شركة فرسكو اي قاران العقايد اوردان كنتو كونو دولار ايقو ديغدي دادكي اي وحيالدو كسو قاعدي سوق واهين ايقان عصطادها قدومية فايسال فرس عثمان وحاو شاقي ان ولقى بسرعة دباتها داد كاسي وسوق واهل دباتها دو كسو قاعدين سيدان ودو اغن هيبا وحاكا دعادي سوق واهل مصيبة آد وين إلا هاي وح خير قلاه وإلا هاي وح خير قباهن لوغو بدلي وحان شعالي ما انتا إن المروقة دا لقى بسرعة داد كي غان عصتها دي أي هانتو دو كغبر برطي أي هانتو دو كغبتي kuwaasoo waliba kuwaasoon aad halkan ugu aamanaayo sida wacan ee ay samirka u sameeyeen adduunka waxa ugu qaalisan wadanka waxa ugu wanaagsan samirka waxa la yiraahdo waayo Soomaali waxa tiraa samra sadki hela si wacan baad u samirteen si runtiya aad baad ugu aamanantiin teeda labaad waxaan doonayaa halkan ugu aamano mahad Ilaahay baa iska leh waxaan doonayaa halkan ugu aamano dadkii ka qayb qaatay dabka baqtiintiisi ama masiibada inagu dhacday ilaahay wax khair qalabaha inagu bedele dadkii ka qayb qaatay ee baqtiintiisa ka qayb qaatay shicib dadamista militariga dadweynaha dawladda Itoobiya sida waxaan inagu soo gurmatay aad baan u amaanayaa dhamaan qofkii ka gacan siiyay ba arrimaha baqtiintiisa ba ka sameeyay ganacsatadana waxaan leeyahay ilaahay meel ka khair badan haydu ku bedelo masiibadaydu ku dhacday kulli wixii rabbi qoro wixii rabbi qoray marnaba baaqan maayaan laakiin saruntii wax ugu wanaagsan u samirka sida wacan samirka u sameysan ilaahay hayda ka jisaaysiiyay samirka aad sameysan hadaba halka dawladda waxaan ugu baaqayaa dadkii waxay fadhiyaan bacadka oo waliba waxay fadhiyaan dooxii Hargeysa sidan wada ogsoonahay dooxa Hargeysi iyadoo wadanka daruuri jirin iyadoo wadanka wax daruuri aanad arkin ayuu Hargeysa iska soo rogmadaa roobku daadku iska soo rogmadaa waliba isagoo daad aad u badan baa iska soo rogmadaa hadaba dawladda waxaan ugu baaqayaa in ay dadka ay dajiso meel ku meel gaara ama meesheediba daa ay u hagaajiso kulli dadku booskoodii waxay ka jecel yihiin maanta ma jirto booskoodii waxay ka jecel yihiin ma jirto marka intaana masiibo kale ilaahay inaguma keene intaana masiibo kale nagu iman dooxa Hargeysa dadka inaan laga raro meel ku meel gaar la siiyo ama meeshoodii loo hagaajiyo mid kalena dawladda waan ugu baaqayaa sidaan masiibooyinka ilaahay inaguma keenay aanay nagu soo noqon iminka waxaa jira suuqo kale siyaasado kale isugu huursan waxaa jira wadanka Soomaaliya waxaa jira suuqyo badan oo siyaasado isugu huursan sidaa uu aheyn oo kale waxaa jira xaafado isugu huursan taa laftarkeeda ayaa u baahan in iminka laga hortago waan jeclaan lahaa dawladda waan ku dhiirigelinayaa in laga hortago insha Allah maanta waxaan u baahanahay inaanu qalbiyadeena iyo dadku ay isku furaan oo ay macnihii tusaale ahaan oo ay isku furaan waayo sababtoo ah iminka dawladaha caalamka ee caawimada ka sugayno waxaan aaminsanahay boqolkiiba boqol haddii dadka reer Soomaaliya ama ganacsataha noqoto ama mid aan ganacsadaba ahayn ha noqotee heede inaan waxaan maanta intaa ka burburtay ganacsatada ma ahee mid ka badan aynu bixin karno taana maxaa keeni karo loo bixin karaa waa in qalbiyadeenna iyo qabyaaladda iyo qoqobka haddaynu iska saarno wax walow kasta oo bixin karnaa innagaaba bixin karnaba marka laga yimaado inaad dadka la dareen tahay oo aad wax la qabto oo aad arrintaa ku dhacday ka tacsiidaynayso ka shirkad ahaan adigu ka Faisal Faras ahaan maxaad kaga qayb qaadanaysaan su-aal fiican baad weydiisay se runtiya maan jeclayn inaan sheego halkan oo laakiinse kule haddaad weydiisay waxaan kaga qayb qaadanayaa ka shirkaad ahaan haddaan shirkadda 725 koto kun oo dollar ayaan kaga qayb qaatay maantaan shubay dahabshiil baana ku shubay jubankeedina waa taa koto kun oo dollar ayaan kaga qayb qaatay weliba ma taqaana hadduu ilaahay ka dhigo waan ka sii qayb qaadan doonaa haddii arrimuhu ay ka soo dhamaan waayaan Faisal Faras Cismaan waxaa jira dhulkan waaheen ee gubtay
إن أي مقرصة خلاف كده هي الدولة دي هوسة يصيروا كل وزارة دي هولها جود دول كي يجريتها سيد لورد سيلها مر خلابات مر كأدوه فرين تأدوه دري سامحية تهاي ده نقطة الدولة ده هي الدولة ده هوسة ما نتي خلاف كمها ما نتي خلاف كمها تدخلنا ما نتوه هيو بهين إن وحلاق بتون أما الدولة ده هان نقطة أما الدولة ده هوسة هان نقطة وحبي الله كلا قادني وحبوا أصل الدولة ديونه قام وده شرب الحكومة ده جو يعني شقدي هلا وضو وضو ما قرتي واي أقوى حوية ولا مسكح لي هذا كوكو شرت مسكح لي أنا هذا كوكو شرين ولا الكهرباء كوكو شرتها ما كان أروح حد شعلان لا تدك ما تمر وما بهني شقدي هلا وضو إنه تدكينا هذي السوق ودي هرت السوق ودي كمان مارمان ما قرنا ذا أنا أقول هذا واحد خير دولة تمت بينك وين الشيء إن قف كهاد وين تلعق لسيو لا يدالو غوريكل هرت هلا جدا يتها أنا مير كاسة سوت شيء واي دادك جبي جو دوبا بركة أهورنا وانو شيء بركة على هذا دادكو معني هي نباتهم بكتاي ما دادك دادك سا هور كلف تركو دادر كسو قف ولا كستم هلا يا بين هور كن قف ولا بكرة دوم بكرة يا راتهم هادو ميل بلاد فرشت كنيجي كرة دينه وكو كرنا يساون هادو ميل را عيد اسمه دن تانو كلف اسم ميل را عيد يانو كلو حتى سهيا كان حقول وطيل كانوا نبتكنا سيد دم استوري ناقشو كلي إن شاء الله نروح أقصو شيء دي لهون إتك استابها دستي مالي يرو كارو كمري خراون هلا بنيو ظاهر نروح نصب كا تلفيشة كعالمي جاه يسهم هرجيسه.